بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى بلاد النقد وتذا لو يتذا لربا سعود هذا وإستلان تي في ضنت الضد كيجا عيدنا وضبا فريس الماء ضنت الضد كيجا عيدنا وضبا فريس الماء وعروا أمانتا هنا ويسيو تدوينا هيجا إلهيجا بيري أما تركي غير عايمات ضدك حيوي قانان ضدك عينة بتشوفا أنت نون حوي وجو صوب حضي لكن عينة بي وحي كل قنطة يوكو حرير تايوكو أصل تايوكو تاريخ تاي ضدك بط خنول يشوفا بط واحد مودة بريهان ضمبة قبل كسرار إن لو قاطي بك بي بكول ونو وليبا ودونا يينو كارد وصو حقضو آن ميلك وچرين ميلك الشقي مسألة دكو بادا مانتا آن ربينا نين كدار ايو ضدك رير عمايت كاوا حوية نينك تشوغا قنبر حيريل ايه قالفاي ايه نينك تشوغا بط لبدا عقودكو هاي بيهاكو هاي دانان تلاكو غدا حيسا ترى ذكر الله حيسا وحوي إنه ما أنت هضيم غير عماد نهاي هل مبدأ بين ولن هل كمبدأ بين ولن هنا والله ما تابتان وي بلك أين ديجان ككن هاي راي نقول بهري كده جيسن من إنه قال إن دور إنه إن لقى إنه والله قيمة أمر بدين عين أوك حيست كده جيسن من كده جيسن من إنه شوش إنه ما نقول بينه وي ما دور نحدين لا إنه أوك إنه كده جيسن من كده جيسن من إنه يوم حلاي سكان ضبا مريو وإنه إنه جوهانو ضد لقدنا إستو ويو عن ضم بجارين وضن إليه بان جارين نقول من وعربينا إيدن كور جليو غير عمل قبل كعينة بقى قبل كسرار ما قال ما لحظة عينة بقى وحنقولين هاي بض بين ولنا بطاين ولنا هاي عيدنا مرتي وقلنا غن ماين إنه ندكت كي الله عيدنا مرتي وقلنا غن ماين ولك والله غيب سنة يا نو ولا بوحي ولاها وحوي سدو غن ولا الله أبو تشنى كل أسعان الله أبو تشنى سدو غن ولا الله كي هرجي سلها أبو تشنى سدو غن ولا الله أدر بو بيرنا يا موسى ميوك سنة سنة يا تاريخو كسنة سنة يا حول بكوت تذكرنا غير عيمات كاوح الله بدينا ينا نغطش النو وتلكينو بدينا دقنا عينو لطراها النو وإنقو عينو لها النو دكدي عينو لهاين اي مرصد ينو هايد وقبل كسرار مرصد يسي هايد وقبل كسرار كان عسي سيهور مرين تيسو ايو حوي هوستكي سيد كدو ليه هايو دقم ديسا وأنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أقول لكم أن أنا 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 وضني إسابة أورورة وديغان كو أورور نمكة سو تشيدو كشقين واي وودوين أفلغة سو يدي باينو رير سراري دو قعان قبان نيو وضني وحانينو كدغن حسبي عودكي انو حسبي كون نوضي الدنيا دي إلهي وحاكو قدران مركو كهلو لنانا عبال أقون ورق أقون وربي أقون ورن أقون عبد الرحمن عرو ونكيان ربي أقون إرهن أقون إأبال أقون ويا حان نكو عطيني حس بيقو مانتي إيبي وين ديك شيلكي إيبي إنك آيا إسوغو أورو ميل اللوك حينكر واي عودكيني عودكيني بي سوقيني وقدقني حس بي إنك آلا موتشن عرو تلديسي وقاطيوين وحيسك هاشكرا إستو أو قارئ إن خير
gaaban gashado ayuu ku tashaday maantana weli way nagu warwareegayaan deegaamada gobolka Saraar ahaan maayaan habartii cid walba u jaba ahaan maayaan waxaan qabaa inaynu siyaasadeenna ku qotomino mid bartilmaameed leh oo dhallinyarta timaha madow ee aynu ka tagayno ama awlaadda inaga dambaysa aynu ka tagayno reer caymeedow aynu uga tagno wax milgo iyo maamuus iyo magac iyo taariikh baa unoqda waxaanu la soconnaa in berbera la kireeyey oo bidi wall maanta ay gacanta ku hayso waxaanu la soconnaa dekedo kale in la samaynayo la kireynayo oo laga kireynayo waxa weeye dawaalka aynu jaarka nahay oo aynaan diidanayn inaynu dadkeenna inala jaarka inala noolaadaan oo inala isticmaalaan khayraadkeennu aynu ka wada faa'iidaysano ma diidanayn qorshaha reer caymeed oo meesha inuu yaalla waxa weeye ninka gumbur xirelaya gaalfay jooga iyo ninka maanta bad cagaha kula jira ee nagu haybta ahow halka hadaf aynu leenahay waxa weeye mashaariicda dekedaha cusub ee la dhisayo in dekad laynoogu daro gobolka Saraar hoos timaada oo degmo ah oo aynu wax kala soo degno oo aynu khayraadkeenna kaga faa'iidaysano oo aynu shidaalkeenna kaga faa'iidaysano oo aynu nolosheenna kaga faa'iidaysano oo aynu isku dabarro intaa wixii aan ahay waxaanu la soconnaa inaynu hal dhaaragshan leen gobolkeennu waa e gobolkeennu waa e maadaama gobolkeennu e yahay waxa u haysa dekedaheenna iyo dalkeenna waa innagu ma nihin gobol macmala ama waxa weeye qof suuxay oo la soo toosiyey ma nihin waxaan nahay dad xaye oo badna ku nool berrina ku nool macnaheedu waxay tahay waxna waa diidi karaa waxna waynu yeeli karaa kal hore kuwii iyagoo aan xusbahayn oo ururaha ood weyne laga suuriyey innagu aynu ilaa iyo caynaba ilaa iyo laasicili inta u dhaxaysa uga codaynay iyagoo aan inala tashan bay inagu duli iibiyeen xusbigii welina way inagu soo socdaan oo waa dhadhan shaawaalan ka dhargaana ka daran weyn qof kastoo reer caymeeda waa inaad ogaataa ninka bad fadhiya ee cagaha badda ku haya iyo biyaha dhanaan ku haya iyo ninka gumbur xirinaya gaalfay jooga inay hal siyaasad iyo hal mabdaaliyiin waxa intaa inoo dheer oo lama taabtaan nin waliba gurigiisa waa u tashaday keennu ahaan maayo sida gobolka bay iyo bakool ahaan maayo oo magaradaw iyo migiradaw laga dhex qaadi maayo tuugii shalay aynu xusbiga ka dhignay xusbigii intuu soo iibsadeen maantana waxa weeye khuurada isagoo ina hortaagan khuuranayaan inu deegaanadeenna yimaado waxa weeye isaga iyo ganacsatadii iyo dhigshiil iyo dadkii watay ay hareeraha ka yaacayaana daw inoomaa farrintaydan waxay ku socotaa dadka dambaaba deegaanka ugu horeeyo ragga maanta bad jooga ee xeeb jooga waxaanu la soconnaa haddii aynu nahay dadka tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay ilaa iyo xiis iyo ilaa iyo biyo guure inta u dhaxaysa 900 inaynu inagu deegaanka nahay oo ku nool maadaama aynu badda intaa le ku noolahay waxaa ceeb inagu ah gobolkii aynu lahayn inuu bilaabad ahaado bilaadikada ahaado maalina inay cidin uu kaban u garaaco maalina inay caasha ay kaban usoo garaacdo ceeb baynagu tahay culayska inagu weynaynu qaadaynaa waxa weeye inaynu dekad dhisno gobolka Saraar hoos timaada oo shidaalkeenna xoolaheenna nolosheenna ganacsigeenna intaba kafaalad qaada waxyaaba badan waa laystaba marmarinay kuwa istaba marmarinaya ee caadaystay inay shalayna waxa weeye xeedhada iyagu guddoomaan maantana doonaya waxa weeye hilibka la qaybinayo inay qaybta libaax qaataan waxaanu leen ha ku soo lugoyna gobolka Saraar gobolka Saraar waa tashanay reer Raascidlow waa idinka mahadcelinaynaa reer Raascidlow waa idinka mahadcelinaynaa shirkaa gasheen
shirkaha gashay waa kii awal batrada noogu haysiin aanu hor fadhiideen biyaha wixii aanu leenahay biyaha wixii aanu leenahay meel baynu ka degayna meeshii ka degaynaana rag waa isqaybinaya ablaas ciidana waxa weeye waxay u shirsagaysaa sidii caadiga ahayd barbara ee waxa weeye ragga inta kalena waa la ururinayaa hadii beedinkeedii leeyahay waxay sameynayaan dekeda aanu leenahay oo gobolka saraar bay u shirsagayaan shirqoolada dhexe ee la abaabulayay kuwa aan deegaanka laga codeeyaba lahayn ay la warwareegayaan nin aan deegaan laga codeeyaba lahayn warka uu la warwareegayay uu meelaha marmarinayo nin aan saddex degmo doorasho oo sharci ah oo liistaysan uu leeyahayba aanay jirin uu gaadhiga uu saaran yahay waxa weeye waxaa lagu socdaa adigoo nool in qaad lagu soo amaado inagoo nool in qaad laynoo soo amaadaabaynu marayna waxaynu maraynaa sharafkeennii iyo milgaheennii iyo cirdigeennii in lagaga jawaabo oo ay noqoto in layna yidhaahdo beel baa qaad loo qaaday ama beel baa lala qadayay war ninka qadada inoo qaadaya waxa weeye qadada uu inoo qaadayo isagoo ha ku noolaado deegaankeennana been ka sheegi mayn dalkeennana been ka sheegi mayn codkeennana been ka sheegi mayn qarannimada soomaalilandna been ka sheegi mayn dastuurkana been ka sheegi mayn ballankeennu waxa weeye reer saraareed mid baan leh waxaan leeyahay reer saraareedu ilmaadee reer hadday maqlaysaan oo axay tihiin tijaar xay oo inoo fikiraaya maanta waxaanu leenahay jaamac maxamuud aadan oo jaamac karaacin la yidhahda baynu leenahay waxaanu u baahannahay inaynu biyaheennii ku noqonno oo deegaamadii aynu lahayn ay biyaha dhanaanaya aynu wax kala soo degi lahayn aynu ku noqonno oo dekad ka samaysano aynu leenahay oo maadaama uu dekadihii kale ganacsi iyo siyaasada la dhex geliyey ganacsiga hebar jolo aan la joojin karin oo uu ku qotamo dastuurka biyaheenna iyo khayraadkeenna dadka codeeya waa dadka dhulka ku nool dadka codeeya maaha dadka kilalka shanaad ka yimee maalinta ay doorashada maqlaan baabuurta soo raaca maaha ee maxawilka lagu soo qaada maaha kuweenna dalka ku noolow war codkeenna nin ajaanab oo aan dalkaba inugula noolayna inuu maalin walba inagu ciyaaray axkooyo inagoo gidaar taagan isagu dabaq inaga dul dhisto xaq u ma laha war waxaynu xaq u leenahay inaynu codayno u codayno soomaaliland maadaama aynu deegaanka nahay inay soomaaliland jiritaankeedu maqadis tahay etoobiya inay waxna la yeelataana waa maqadis maadaama oo ay innaga waxa weeye etoobiya inagu taariikh tahay oo inagu halgan tahay inay jirtaana waa muqadis dadka aanu la walaalaha nahayna waxaanu leenahay gobolka saraar ma ahaan doono gobol xoolihiisa inta la qaado berbera lagu cashuurto ma ahaan doono ninkii u fadhiyeyow ha u fadhiyin saraar xoolaheeda inta adhigeeda la qaado aynaba lagu cashuuri maayo ha u fadhiina ganacsiga intii badnayd waa haysataana ama kala cashuurta ama waxa weeye kala qaata gobolka saraar dekad buu leeyahay dekadiisiina xeebtiisay ku taallaa nin kasta oo reer caymeedahow ragga biyaha dhinaan joogay iyo innaku waxaynu nahay isku hal xidid iyo isku hal qabiil baynu reer yoonisow waxaynu ku codaynaynaa maanta laga bilaabo inaynu dekad inoo gaara leenahay oo gobolkeenna hoos timaada taasaynu ku codaynayna ciid kale oo aynu cod ka dhagaysanayna ma jirto ina xaashiyo waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kalena ku daree in xaashiyo tiisaba daryeeli waaye dhagaysan mayn tuuggii isagoo fadhiya khuurinaya inta aynu isagoo ur oo aan meel haysan xusbiga ka dhignay xusbigiina inagu dul iibiyeyna dhagaysan mayn maanta waxaynu u baahannahay taladeenna inaynu ku socno gobolka saraar laga bilaabo maanta wuxuu leeyahay dekad dekadda uu leeyahay waa kari waa degmo waa degmo doorasheed la soo gelin doono maamka cusub ee soomaaliland la soo gelin doono degmada kari waxay hoos iman doontaa gobolka saraar ee magaalo madaxdiisu ay caynabo tahay qof kasta oo ku nool deegaamadana waxaan farayaa si sharci u faraya inuu ka qayb galo dibudhiska degmadiisa iyo dekadiisa waa inaynu degmadeenna iyo dekadeenna isku xidhnaa waa inaynu degmadeenna iyo dekadeenna iyo gobolkeenna isku xidhnaa
وإن شدال كينو سيم مدح بنان ديق مدين بضيت وقبحا وإن إن نعيد كرو وحبين وقو مقنين أين وركو دا ديسن على ريال ونكا حوي باللي وين وراقاه يتوشش كلور وريقيا إن قدنتين يمسل حد دينو كوميتشتو على ريال وإنه قدد غير سمال لانا بينو حدين قدد غير سمال لانا سمال لان وحين نقطي لبطة لغضوط دبقة وش غتكتي بقول يسديتن كمليان يتوبيا إننا وحنو هانا دبقة دي مواضنين تو وش غتكتي قبل خسر روحو قوضين دونا تيقى مبضا وحويه ويلهي وقري إنو قوضيو نكستو عين بچوغو دقمة كارين وا دقمة دي نيوي وحانا إنو ديارونا هاين إنو دارشادكو قلو كعوضا إنو إن كارين دقمة لينو غدقو عين بلا إنو هاس كيانو هذا يتحسبيه إذا خيامة على نقوضة خيامة كوي نقوضة أنا أفر ترى ورا لين خيامة مرة بعض لين خيامين ماي إنه كرير يونسان ملحوينه ما شرحني لكن هدو ترونين هبر ترى هو ملحوينه وشرحني إنك استوره يونس هو حنق فري إنه قعد خصيصا إنك هبر ترى مشرحة هدي أنا إنه هبر ترى هي شرحني وكله يلين مينه بان ضد إسبع سنة صح ولو باين اوهيلين انو نكا دولمان اي ما تعطكا او باهن اي لوغويمي مغا عحوس بيغا اي چوغا اي ان مالين تناسلين كاسين او عضاين دولنا بإذن الله تعالى كل الرق بضان با هادل كايغن او ديبايا لكن انتا هالو قير كهادل كايغو ديبي ماي ريليون السو تقنيدين او كارين وين دكالين او قصة مايو نكاي نوغي ما داكار وينك قردرين يهي بانس قايبينو رقا ويحي واشمان نمي يشغال وصاد كذادين تري بربرو بميلاها اقي بربرو الوريك ويحي انك لو يسوك علي كارين ديق ما ينو كدقان اينا دكت بوالاق السمين ايا ودكتا يحبرت على ليه دايو هنتدي دكالسو دكتو عمان كيدا ويسوكين يهي قبل كيدا يسرارنا هوستكتا انو انتا ينو كو عضين كارينا انتا وي نيكي حسبي دوناي نيكي أور دوناي نيكي وحو دوناي نيكي دقال دوناي نيكي نبدقلية دوناي ضدك كرير سومال لاني إساقوينا ما يبرتعوا مصام الرون وإذين فصح لكن أنك وشيدد يدو تناسل ملا وحي نوقنا إيمان تسومال لان إني وضيشان سامرون إساقو كلي سمرونا يحق له إذا إلا يبرمي الله يلا ويعدوه يود حي إن كتشر تو مسير كيف إننا قدول كائن الله إن هاي مسير كيس إننا جو قانتي إنه كتلة قفتم بوا إنه دقي سنة يا قفتم بوا هذا البير إنه والله إيمانه مجبتو هبر شعراء إن بدن وين ودني وعابن وقاديم كبريا هندم ب نمنكي حسبي أر كيان حسبي كدقني نمنكي إيبسلي nimankii ururkii aynu xisbiga ka dhignay iibsaday haddana inay cod inaga rabaan barinaynaa oo indheenu shan yihiin ay rabaan inay karinay inaga qaadaan caynaba inaga qaadaan waayo ninku tii hadii uu ku arko inaad ni soo jeedo oranayo war inaad dibiga baxaadan ahayn xaq buu leeyahay inuu qaad ku soomaado oo ka dhawnisto oo wuxuu doono ku dhexmariyo xaq buu leeyahay لكن هاشرا رج سوتشي ذو حيو أرخي وحلو ذو رج أرخي وحلو ذو وينو بلا قلاد السفيرة والوحن أورا لها قلاد السفيرة والوحن أورا لها ورنما يو صدحي صدون سندود إن كان وحن قاع لنا السفيرة والبوش ديا إن كان مشرح مياه كده جيسا هذا الكبان صو قابل نسبيرا ولو صدني يصدح سنضوط إنه كان هبرش على واحد كعاية سادنت هبر والبوة ضايدن هبرش على موضو ما انت نوى الداء يري الكوو يري قلن دوريا الشيبا ميل والبمر ايو بينك وضو وحوضا ورسبيرا ولو محمد كان مشرح عيسا انك هديا محمد كان نوكي انتا عيدك لك تفتمي مين نيكر يريوني سهان من كرو عض ملك لما رين كرملي وين محمد كان وقشر نوحي عينه هاي نوي أمر تجي عيب لو جم سوتي بق بقذن لو وضو وضو يدخ دخذن لو وضو وضو حوي الرجع هام بقى فتذا كسوتي ذي
qurbaha ka yimi ee tuugta aanu ognahay naga xaday misirta yar roodada naga xaday welina dhex taagan cid dambe dhageysan mayso warkooduna kuma socdo dadka reer yoonis waxaan farayaa mar labaad inaynu doorashada ku gali doono hal ujeedo oo ah inaynu helada ka dakarin oo degme inoo noqota oo gobolka caynaba hoos timaada iyo in khayraadkeena laga raro gobol aynu leenahay iyo dekad aynu leenahay intaa wixii aan dhaafsiisnay waxaan maqlayay in maxamuud gureed baa intuu u tegay qoladii habar yoonis ku yidhi abtay alkaalay sandaladii igala inqilaaba nimankii reer yoonis odag inuu waa ka gaboobay ina maxamuud gureed uu marba ina xarsiqaniyeen cariqani isku soo ag sawir habar jalo sandalad bay leedahay tartan haddii habar jalo ay gelayso madaxweyneyaal loo tartamayeen inay kaahin baa habar jalo u ah oday isbo odayaal badan buu afkiisa ka dhowrtay oo uu ka gaabsaday dhaqan hebar jeclana uu kaga gaabsaday baqdin kagama gaabsan isagoo helaya inuu nin walba ku yidhaahdo anaa kabuhii gooyeena adigu qurbahaad wareegi jirtay ayuu aamusna maxamedka haddaad wareegto aad waalato aad waxayso oo marba meel u tagto aad tahdo ka suldaan maxamuud guuleedo imika waxaad maraysaa inaad tahdo habar yoonisay iyo aqoonsada inaan suldaankii hebar jeclaa war suldaanka hebar jeclaa hebar jeclaa aqoonsan adiga iyo nimanka kan waxa weeye ina jambiir iyo isku warwareegaya iyo canaasiirtiina boqor buur madow uu ingiriiska u fadhiyo waxaanu idin leenna dhaqanka hebar jeclo qasi kari maysa siyaasadda hebar jeclana waxay leedahay abtirsiinyo nin walibana ninkuu ka wen yahay waa inuu ixtiraamo oo uu dib uga baxa wey inamadiinii qalinduurayaasha ee malxaamadaha shalay dhigan jirayow haddaad damcadeen inaa waayeelka saloolataan oo aa ugu dhacdaan guryaha waxaa inoo ballanay inaynu isbiyo dhiijinno afarta koona waa aynu iskaga soo kacno baa inoo ballana ballanteennu waa inaynu midowno weey gobolka saraar wallaahi doolfinteenni waxay boodboodaysaa karin wallaahi qof dambe dhegaysan mayno wax dambe oo aynu cid ku darsaninana ma jirto waa inaynu ku socono ujeedka aynu leenahay oo ah in deegaankeennu uu nabdoonaado uu sharaf yeesho dhaqaale yeesho wey qof kasta oo maqlaya maasajkayga oo reer caymeed ahow arrintaasi waa fariin kugu socota adiga ka socota dadkii taladaada mas-uulka ka ahaa ballanteennuna taa wey taasaynu isku ogna ina maxamuud guuleedow haddaad tidhi xirsina dhigshiil baa u iibiyey xusbi dalkana oo aan qabsanayaa habar yoonis ee anna iyo aqoonsada suldaankii habar jeclo wallaahi waxaad ka soo shaqaysay waa been oo billaahi waxaad ka soo shaqaysay waa been oo tallaahi waxaad ka soo shaqaysay waa been wey aan meel la u socon meel la ka socon wey haddii hebar jeclo maanta musharaxa ay u baahan tahay haddii hebar jeclo maanta ay cidii u shir tegayso ninkii inuu ugu dambeeyey inuu ugu weynaa baa taagan inay kaahin maalmihii hore waxaan moodinay waxa weeye inaa isbeddel doonaysaan maydaan doonayna waxaad doonaysaan inaa talada boobtaan oo dadkii oo nool ah boobtaan taladooda qaataan dhaqan baynu leen nin kasta oo maxamed kaahin ka soo caayo social media anigu intii aan sameeyey xirsiyo iyo ina xaasho waa cagaha ii geliseen adeerkay cafi iyo musaaxa baan ka dalbaday cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo waa adeerkii oo iga weyn waanu aanooba isagaa ii musharaxa isagaa ii odaya isagaan ku daba tukanaya ninka habara wal waxaan leh war odayga soo taageer oo sharaxa odayga annana waa nagu ballan habar jeclo hal dabala sidii aanu raggii habar jeclo isu tubi jiray isu dhangadeyn jiray inay nool yihiin aanu isu soo wada dhangadeyno xusbigan lala waalwaalanaya ee waxa weeye noqday xusbil jirida noqdayna waxaanu leenahay adeer ha loo dhiibo cabdullaahi darawal iyo qolada samaroona la wasiyo xusbigan waraaqahana nimankana ha laga qaado ha la jarjaro iyaguna magaalada ha galeen ballankeenu kaa weeye oo inoo iyo ballan anigu nin uucdo baan ahay laakiin qolonimadaydu way ka adag tahay waxaan aaminsanahay deegaankayga gobolka saraar wuxuu xukumaa degmada karin dekadayadaanu xukunaa annaga ayaa isku tashanayna cid kale waxba weydiin mayno wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum